maanta waxaan soo booqanay xarunta gudiga tartansiinka shirkadaha adeega xajka ee 1444 hijriya oo ku beegan 2023 anagoo ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waana uga mahadcelinayna runtii gudiga shirkadaha qiimaha leh ee noo soo dhaweeyay waxaan ujeedka aan u nimidna waxay ahayd inaan dabcan muujino wada shaqaynta nagala dhexaysa wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii ku hawlan shaqo aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeedna muhiim ugu ah oo ruknigii arkaanta islaamka ka mid ahaa ayay halkan u fadhiyaan annagana maanta waxaan kala soo qayb galnay inaan bal la hubinno shatiyada iyo ay shirkadaha ku soo dalbadeen adeegaas shacabka Soomaaliyeed loo fududeyn doono waxaan runtii hadda aan isdul taagnay shatiyo dhowr ah oo ay ka shakiyeen gudigu waxaana u xaqiijinay annagoo kaashanayna khubaradeena inay shatiyadaas qaar ka midana ay sax yihiin qaar ka midana ay veeg yihiin oo taswiir yihiin marka ilaahay idinkiisa waxaan uga digaynaa shirkadaha been abuurka keena meelahan oo kale waxaan uga digaynaa inaysan ku soo qaldamin mar kale dabcan wixii ay muteysan doonaana gadaal u baan ka sheegi doonaayo laakiin waxay ogaadaan in wasaaradihii ay isla wada shaqeeyaan oo hadda kadib aan wax foojaran meesha aan la keeni doonin aan wax lagu soo dalban doonin haddii ilaahay yiraahdo waxna waa veeg hadda waa qabanay waxna waa saxnay haddii ay nagala tashteen gudigu waa u saxnay ilaahay idinkiisa inta hartayna si dhow ayaan ula shaqeyn doonaa wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo gudigan runtii oo lafdhabar u ah hawshan hadda baaxadda leh ee hayaan si dhowna la shaqeyn doonaa annaga iyo technical teamkeenaba mar walba wixii ay nooga soo baahdaan anigoo shaqadooda ku jira anagoo gurigeena joognaba waa kala shaqeyn doonaa ilaahay idinkiisa waada u mahadsantihiin.